kulankii golaha shacabka Soomaaliyeed maanta ay ku yeesheen xildhibaanada magaalada Muqdisho kalfadhigiisii labaad kulankiisii 13aad ayaa jinta waxa uu ahaa in aqriska saddexaad hindisada sharciyadka isgaarsiinta qaranka iyadoo ay xusid mudan tahay in maanta 150 in ka badan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ayaan saxiyeen sharciga isgaarsiinta dalka kaasi oo muddo 3 sano kadib isgaarsiinta dalka ay yeelanayso sharciga nidaam kala haga aqaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobta hadal kala duwan ka jeediyay qaa oo u badnaa inay u mahadcelinayaan wasaaradda isgaarsiinta iyo waliba sidoo kale guddiga isgaarsiinta ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan u diyaariyo inaan u mahadceliyo guddiga isgaarsiinta oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay, iyo sidoo kale waxaan jeclaa inaan mahadcelin ballaaran u gudbiyo wasaaradda laftirkeeda oo runtii joogi fiicankiisa. Sharci markuu akhrinta labaad marayo ayaan waxaan ku leenahay dood. Doodaas waa lagu soo daraa marka lagu soo daro iyo wixii ay soo dhimaama guddida iyaga faahfaahin ka bixiya wixii ka dambeeya. Haddii aanan 10 xildhibaan oo warqad soo qoray aanan la arag, hore waxaa laga geliyaa doorasho. Guddigii isgaarsiinta oo baarlamaanka loo qaabilay sanad iyo wasaaradda runtii si fiican ay u shaqeeyaan way ku ammaan yihiin. Waxaan soo jeedinayaa in hadalka aan la gelin oo loo cadeeyo codka kalsoonida inaan fulin la siiyo. Boodaa gadoomay waxaan kala taas ku daraya shirkadaha isgaarsiinta oo muddo waddanka hayo qurbo ka jira soo shaqeynaya waa ammaan yihiin, waa soo jeedaaleen gaar ahaan shirkada Hormuud waddanka hadda dowladda Soomaaliya lacag Soomaaliya ku sameeyeen waa hotel sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta ee golaha baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaan Qaalid waxaana uu yiri gabagabadii kulanka waxaa goobta khudbad mahadcelin u badan ka jeediyay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta canshuur waxaana uu tilmaamay inuu kaga mahadcelinayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in ka badan 11 sano sharci la ansixi waayay in maanta ay ansixiyaan. Waxaa laga yaabaa inay ka mid noqoto maalmaha taariikhiga ee noqoto maalinta isgaarsiinta ee Soomaaliya maadaama arrin muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed maanta ilaahay maadiis maanta lagu guuleystay. أحمد عبد الله كوفي صومالي نيوز تي في مقدشة.